madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Lordi Aston oo ahaa sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada Mareykanka kana soo jeeda dadka madow ee African Americanka oo magacaabay inuu noqdo xogayaha waaxda gaashaandhig ee Mareykanka ee loo yaqaan Pentagonka. Waa markii ugu horeysay taariikhda Mareykanka waaxda difaaca ee dalkaasi uu hoggaamin doono qof ka soo jeeda dadka madow ee Mareykanka. Austin oo 76 jir ah ayaa 7 sano ka hor ka howlgab ka noqday waaxda difaaca ee ciidamada dalkaasi. Hore waxa uu xilal muhiim ah uga soo qabtay waaxda difaaca isagoo soo noqday sanadadii 2013 ilaa 2016 hoggaamiyaha taliska dhexe ee Mareykanka, sidoo kalena waxa uu ka mas-uul ahaa talisyadii ciidamada Mareykanku ay ku lahaayeen bariga dhexe, Aasiyada dhexe iyo qaybo ka mid ah koonfurta Aasiya. Khubarada falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegay in Austin uu khibrad wanaagsan u leeyahay arrimaha amniga, sidoo kale waxa uu noqonayaa mas-uulkii afraad ee madaxweynaha la doortay dalka Mareykanku. Uu xulu magacaabo, waxaana hore uu soo magacaabay xogayaha arrimaha dibadda iyo laba mas-uul oo iyaguna ka howlgali doona waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka, kuwaasoo lagu tilmaamay inay khibrad badan u leeyihiin shaqada loo soo xulay. John Biden oo isagu ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Mareykanka ayaa u muuqda hoggaamiye soo xulay ee mas-uuliyiin khibrad u leh shaqooyinka loo igmaday, waxaana hore u sheegay inuu mas-uuliyiin khibrad u leh uu soo magacaabi doono xogeyayaasha ugu sarreeya dalkaasi. Inkastoo doorashadii ka dhacday dalkaasi ee dhowaan dhacday lagaga adkaaday madaxweyne Trump, haddana madaxweyne Trump ayaan ilaa hadda si rasmiya u aqbalin guuldarrada ka soo gaadhay doorashadaasi. 20-ka bisha January ee soo socota ayaa la filayaa in madaxweyne John Biden lagu wareejiyo xafiiska looga arrimiyo dalka Mareykanka, markaas oo madaxweyne Trumpna uu ka hawleeli doono xafiiskaasi. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.